أوديك أنا أولي سومالي وحالها أحمد علي فيرال وينيوز كده مسارني هاي شقدي اسمه حوا يوبر درايفر هذا أتخان الدوي ركاب تاكسي أوكي وحوس ما يمرك جورا جرتي أو قمر عبتي هذا قمر عبتي سيف كمدري من إن بوبليك ترانسبورت قادته أما you know بس يحس أما ترين إن قادته سيف حكود ريمتي إن أوبر ماشي جوكت كسوة ده نبت قليو قريد وجيو سو أوبر كي وعدتي وحاوة ذي أحمد علي ودقان وأركي جورا إن كان أحسن تحي وصوة ذي داودي ور داودي أما نجي ستي وفلا يا جوانا هاليس يا أضيع كذب الموقدة إيه تاجن إيه جعان تفشل وجحنا تاعي وحالي هذا أحمد علي يعني أضيع اللي إحنا جركا إيه ده اللي ميت كميري سيئة جبر جبر دي سل أيني أيوك فصلي وجارك نح فصلي إن لله وإنا إليه راجعون يعني يعني سير الشيء أضيع لي وحمرائك أنك أنت هي هاي دلور تكسيراوي أوبر درايفر وعيسي جبر شيء تكسيرا أيو مرايكا كيكيا ماركا قبرة صوماليين أو سرطان سنبو سوقاده وحسر قاميي أنا وما قرانا إنو إنا كسي هذا لنا يعني مهم إنو معها محا قوبها لغو سرقام يا خمره يا كلابيد الجيي تاوى موضوع كاري أو يعني ما كاري آنها بإنا كاقهالو لكن يعني أضايقا إنتا لايك اللي إحنا جيركا يعني قبر قبر دي سلايك أيو كسوقالي ميل يعني أيو كسوقالي سيدا أي يعني قبر شاكتاي قوانا وصوق علي قاد بيو عبسانين قاد أيو عبسانين ماركو عاركا ماركا قوانو ري عبسانتها هاي يعني وضالي ساحل اي دي توبياها هاي اللوكيشن كذي بوري قادة تغيسي مونا قادسينين وضاكالي أيو لقريي وفو غيستي مال ماركو غيستيو غاريا باكنتاي أيو قايم تضمي قبا دي غيست قايم تضمي أيو قبا دي غيست يعني ويحو كسمي كاري أيو كسمي وقاد عن صدي سفي عن أيو وقاد عن صدي وقاحبي gabadha marka een sida ay gabadha ka warbixinays inoo sheegtay ee saaxiibteeda een waxay tiri gabadhan sarqaansan ee odayga Axmed Cali uu kufsaday een marka ay gurigeeda tagto ama ay ka soo daahdo aabeed bay wargelin jirtay aabeed ayay ku wargelin jirtay inay guriga naba tagtay inaysan naba tagin inay dhacan dhaxda ay ku sii jirto hadba meesha ay marayso ehelkeedii aabeed bay u sheegi jirtay nasiib wanaag marka yaani aabeed ba tiigsaday markii dambe sida ay gabadhu sheegayso ilaa maraykanku waa dal hor maraye application mobile ka ugu jira oo yaani qofka location uu joogo ku sheegaya ayuu markiiba yaani ka saaj gareeyo gabadhiisu ka raadi gaariga uu soo qaatay markuu gaariga soo qaatay suu raadin uu soo socday wuxuu u yimid gaariga odaygan taksiilaha ay Axmed Cali gaarigiisa parkingki uu ku baakina ayuu soo istaagay ee gaarigii uu daaqadiisu ka arkay markaa odaygan oo yacni waxa weeye gabadhi wax Ilaahay og yahay la daba taagay yacni sa ayuu recorder ka qabtay mucjiso inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waa lixdan jir weeye waa gabadha uu saa u galayo ee uu ka dhaansanayo waa laba tanjir gabadhiisay la filta shaydaan baa laakiin dhex yaacay shaydaan ayaa dhex orday shaydaan baa yacni fasayir fasawara dalahu nafsuhu ma maqash shaydaan uu ku qurxinaya shaydaan baa waxan u qurxiyay saad u aragtaan nin yacni inay sujuud ka yara muuqato ayaad moodaa si fiican sawirkii salaama arkay waa ninka dheer ee hiirada leh ee lixdan jirka weyn ilaahay waxa weeye anagana khaatumada nagama hadlayo isagana ilaahay ha soo hanuuniyo oo yacni badda uu galay ilaahay ha ka fardaamiyo oo yacni inta lee maraykan gabar ku kufso waa baab kale waa baxar buxur waxaa laga yaabaa in 20 sano lagu xukumo ama cibridaan lagu xukumo ayaa laga yaabaa odaygii markii yacni uu arkayba daaqadu ku soo garaacay daaqada hadduu ka furayba ninkan baa waxa weeye muxuu sarwaalka sinseerkiisa xidhanaya ayuu u soo galay gabadhiisina ay kala taalo oo uu ka dhaansaday inna lillah wa inna ilayhi raji'un waqaca ma waqac yacni meesha wixii ka dhacay ayaa ka dhacay marka waa la qabtay odaygii markiiba 199 buu wacay booliisku u wacday odaygii markiiba waa la garbo duubay qab jeebaa lagu qabtay
waxaa loo sii qaaday saldhigga ugu dhow the nearest police station in that area, yacni saldhigga boolis ee ugu dhow ee goobtan ku yaala ayaa loola orday. Odaygi marka xabsiga xabsi yacni xabsi daraq dambi ee ayaa daraq la siiyey, maxkamad baa lala fuulay. Odayga aad aragtaan ee raqda ah ee cimriga ah kufsi uu ku eedeysay, war hadduu enerjiga intaa leeg u hayo Maraykanku waa iska waddan gaalada waa iska afaara badan yahay, muxuu luuqaqiisa u geli waayo Jamaikaanka iyo kuwii muxuu ahay jirkooda ka ganacsanayay, muxuu ugu nafisi waayey? Waa yacni intaad 20 sano xadhiga cuni lahayd inaad nafistaa ku dhaantadee, haddaad xadhiga diyaar u ahayn gabadh aan waxaa diyaar u ahayn inta aad ku dambaabinay adigana xabsi aad cimri aad ku qaadan lahayd, yacni adigoo meelaha intaad $100 dollar tuurato iyo $50 labadaad wax Maraykanta ma aqaaneen iska daadiyo culayska ayaa ku dhaanta intii lagu xiri lahaa oo gabadh aan raali ku aynaad xoog ku geli lahayd. Maanta dee wuu eeday, maanta wuu eeday. Marka haddana arrinta kaaga daran ee la yaabka gabadhiisi waa soo wacday isagana oo yacni aabbahay tiigsatay booliskana waxay ku wargelisay maydaan ismiisin bay tiri aabbahay baa aan la ahay booliski iyagana waad garan Maraykan iyagoo balaayo wada nalal guruga bigjana waa ka siinay ayay yacni tagaasidooda soo dhaqaajisteen oo ay meesha ay yimaadeen. Haddii la imaadayba oday 60 jira oo rag ah ayaa gabadh miskiin oo 20 jira ka dhaansaday oo yacni waxa weeye boodiyaha kuma sii socon karee inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gabadhiisi marka waxay leedahay aabbahay baa la leeyahay booliskiina ah waxayba ku warhereenba aabbaha ay leedahay ii raadiya inuu gabadh iyada la kufsaday ka dhaansaday xabsigana yacni isaga ay isbarteen ayay ka warheshay. Hadday soo booqatayba aabbaheed baa xabsiga ku jira. War aabbahay muxuu sameeyey? What my dad has done bay tiri. Aabbahay muxuu sameeyey? Ingiriiska waana qanaadi daawadeeda ay malaynayaan iska soo orday. Waa ku hadlaa baad. Marka waxaa la yidhi aabbaha mid adiga kaayar buu afuufay. Gabadha adiga kaayar oo aan raalli ba ka ahayn ayuu xoog ku dardaray baa la yidhi. Adiga calaa kulli xaal odaygii maxkamad baa lala fuulayaa, gabadhiisii iyo gabdhihiisii wiilashiisii looyar bay u qabteen, isagiina yacni ninkii kale gabadha uu kufsaday dhalay looyar buu qabsaday. Yacni arrintaasi arrin aan ka yaabay wey. Odayga cimriga ah ee daadi maydka maydhaysaya ee la rabay inuu tusbax qaato masaajidka ku jiro oo xag ilaahay u bato xataa shaqada uu ritaaya ka noqdo waa kaa hadda. Yacni waxaan maqli jiray cagtii joogsan weyda marbay ceeb la kulantaa, taksiila haddaad tahay ama harqaan la tahay weligaaba naag lagaaba agweynaya taksiilaha harqaanlaha ku xilmoog. Harqaanlaha kun naag baa maalin ku imaanaysa la dirac ito, xataa gabdho marwooyin oo rag qabo toontoona cunug dhalay uu ka helayaa markaasaa laga yaa inuu ku dambaabo. Taksiilaha iyo dalabarkuna waa lamid, siiba taksiilaha dee naagta soo fushaba dabac baa ka gaday la markaaga isii maxaa tahay ma kulmi karnaa xagay ka socotaa wixii marka yacni taksiila iyo haddaa tahay harqaan leh waa laga yaabaa hobshadyada noocaasa in aad la kulanta, laakiin sideedoo kale haddaa tahay youtuber inaad la kulmi u baahantahay waayo anutee haween lama kulmo intaan aan la kulmaa iska yarba. Marka taksiila haddaa tahay is-ilaali, harqaanle haddaa tahayna is-ilaali, gabdhaha islaamka yacni xabsiyeen idin gelinina is-ilaaliya. Hadda odayga 60 jirka ee la rabay 20 sane u hadhay inuu masaajid ku dhamaysto waxay u eegtay xabsi inuu ku dhamaysan doono. Meeshu Afrika ma ahdi Soomaaliyana ma xaal mastuur mal. Gabadh haddaad kufsato sanadahaaga dhamaysanaysa, sanadahaada ciqaab xeerka ciqaabta dalka Maraykanka ama state-ka oo aad joogto uu qabo ayaad cunaysaa u dhamaysanaysa. Marka odayga la rabay inuu xilligiisa cibaado ku dhamaysto maanta 20-kii sane cimriga u hadhay ama 10-kii sane u hadhay ama 1-kii sane u hadhay xabsi inuu ku dhamaysto ayay u badan tahay. Ilaahay naga najeeyo, ilaahay ha naga najeeyo. Damac cuna yacni aad buu damacu aad buu yacni u xun yahay. Marka aad subaxi soo toosay shaqada soo geliyso, haddaada markaad hurdada kasoo kacaysa aada dhihin alxamdulilaahi aladii axyaanii bacdama amaatani weylihi nushuur, oo salaada intaad weyse u qaato markaa saad aad u toostaba aad dhahdo waxaa mahad leh ilaahaygii waxa weeye nafta ama nolosha igu soo celiyey. Yacni hurdadu waxaa layidhi waa geeri gaaban dee waa dhimasho gaaban, aad ugu mahadnaqin oo aadan masaajidka aadin markaa salaada subax tuukateen mucawadateynka aadan akhrisanin oo yacni
ducada dheereeda nabigu u akhriyay uu dhihi jiray ilaahayow yacni aha ilumini ilaahu aana simiroxoon ilaahu aana qofku ku simiroxoon ilaahu aana qofku khaldamin oo qofku igu khaldamin af soomaaliyeedu saa haddii la macneeyo lafdigeed ducadu way dheer tahay daada akhriyeen yacni waxaa laga yaabaa lixdan jir baa tahay wax kastaba cabdiraxmaan kaagu indhu u yeelanaya wax kastaba yacni dabadii sii jeeda iyo naaska ruxmaba cabdiraxmaan kaagu indhihiisa waa tagnaanaya cabdiraxmaanku indhuu leeyahay moogta hadduu indha lahayn muxuu dareen u qaadaa naagta quruxsan uu arkaa tafoolxin uu arkaa tafoolxin ma daraynayo ta quruxsan hami buu qaadaya marka anigu inuu indhaleeyaan baan ku malaynayaaba marka yacni ducada haddaadan akhrisanin waxaa laga yaabaa khaatum xumada ninkaa miskiinkaa ku dhacday inay kugu dhacdo khaatum xumada ninkaa miskiinkaa ku dhacday inay kugu dhacdo ayaa suuragala marka daawadayaal ninkaa ilaahay gaalada ha ka soo furfuro ee kulley maraykan kama jiraan u malaynayaa sida soomaaliya iyo kenya iyo etoobiya iyo ugandi iyo la dhahayo xaaladda geed ha lagu dhameeyey iyo labada reerbaa ka heshiisay ee dowladdu wax ka dhex baxday iyo maraykan waxaa kama jira dee waa dal hormaray sharcigiisu wuxuu u hirgelay sida laamiyadiisa ay brijadiisa ay dabaqyada waaweyn ay u fadhiyaanbu sharcigiisuna u fadhiyaa wax la dhaho marka ma jirto odayaal iyo dhaqan baan dhammaynaya annaga ka heshiinayn meeshaasi kama socoto haddaad simbiroxooto waa bas haddaad simbiroxooto waa bas xataa ma baxsan kartid adiga dhanba koor baa ku xidhanba qofka dhanba g b s baa ku xidhanba meeshuu socdo waa la ogyahay meeshuu socdo waa la ogyahay dadka dhanba geelaysa koor laguma xidhan jirin si yacni koorta shanqadha hasha loogu dhigayso meeshay daaqayso wey wax loogu xidho oo loo ogaado yacni locationka ay hashaadu daaqayso ayaa lagu ogaadaa koorta ama aleenka marka dadka maraykanka dhan koor bay qabaan waxaan afrika intaad gabadh iska bajaqsato ama nin xabad iskaga tiriso aad iska baxsanaysa maa oy hal maalin kugu qaadanaysa waddanka inaad ka dhex baxo marka ilaahay ninkaa gaalada ha ka soo furfuro xaaladda meeshan ka jirta waxba gamco gel jira hoosba loo meedhaya maraykan kama jirte ilaahay ha ka soo furfuro muuqaalka sheergaraya asxaabtiina la wadaaga wasalaamu calaykum.